hoose. Diyaarada dagaal oo loo maleynayo in laga leeyahay dalkaasi Kenya ayaa waxa ay beegsadeen xaflad aroos oo ka socotay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose Hoosaga, iyadoo ay ku dhinteen dhowr qof, sida ila xogogaal ay weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ay sheegeen, tiro intaa kalena ay ku dhaawacmeen. Xafladan oo ka socotay deegaanka la yiraahdo Dayac Garoon oo qiyaastii 45 kilomitir u jira deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la soo sheegay in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameysadeen guriga arooska uu ka socday. Gudoomiyaha deegaanka Diif ee maamulka Jubbaland Axmed Salaad Axmed ayaa waxa uu risaale u xaqiijiyey in duqeynta ay ku dhinteen 3 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha oo nala hadlayaa tilmaamay in duqeyntan ay sidoo kale waxyeelay ka soo gaartay dad xoolo ley ah iyo weliba dad kale oo halkaasi u tegay arooska inay ka qayb galaan. Gudoomiyaha waxa uu xusay in duqeyntan ay dhacday saqdii dhexe ee habeenkii Axadda soo galaysay, isla markaana aan la garanayn ujeedka ka dambeeya duqeyntan iyo sababta loo bartilmaameysaday dadkan rayidka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Diif ee gobolkaasi Jubbada Hoose in suurtagal ay tahay in dadka lagu qalday in loo maleynayo guriga inay degan yihiin xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, maadaama halkaas aysan ku xoogganayn ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Waxa uu intaa ku daray in suurtagal ahaanshaha in lagu qalday ay tahay mid suurtagal ah maadaama diyaaradaha Kenya iyo kuwa Mareykanka inta badan howlgallo joogta oo dhanka cirka ay ka fuliyaan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Duqeyntan militari ee Kenya ay ka geysteen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay waxyeelada ugu badan ka soo gaartay dad xoolo dhaqata ah oo deegaankan degan. Isla aan eega wararka kale, Mareykanka waxa uu qirtay in askar iyo xubno kale loogu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala deegaanka Lamu. Weerarkaas oo shalay subaxii, Al-Shabaab ay kula jarmaadeen saldhiggan, ayna sheegeen inay ku burburiyeen diyaarada iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka Mareykanka ay toogteen sida Al-Shabaab ay sheegeen. Laakiin Mareykanka ayaa ugu dambeyn qirtay. Shukriya, si dhamaystiraysa warka soo baxay. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in askari ee ka tirsan ciidamadooda iyo 2 ee qandaraaslayaal ee wasaaradda difaaca Mareykanka lagu dilay weerarka. Sidoo kalena waxaa wararka ee weerarkaasi ku dhaawacmay 2 askari kale, inkastoo aan magacyadooda la shaacin. Wararka ee weerarka lagu qaaday xerada ciidan ayaa khasaare waxaa soo gaaray ilaa iyo 6 diyaaradood oo yaala xerada militari. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Bandama ee gobolka Lamu ayna khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya. Goorsii horeysay dowladda Kenya oo iyadana ay ka hadashay ee weerarka ayaa sheegtay in aanay wax khasaare ah ka dhalan weerarka ee WD Al-Shabaab ee soo weeraray, la iska caabiyey ee lana dilay, iyaga oo soo bandhigay ee meedadka ilaa iyo 5 dagaalame iyo hubkooda oo ku jiraan qoryaha BKM iyo RBG. Waa weerarkii ugu horreeyey ee noociisa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo xeradan ee Bandama ee gobolka Lamu ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Afrika, kuwa oo tababara ciidamada gudaha dalka Kenya. Khilaaf ayaa wiiqaya dhismaha Galmudug oo sii fogaaday, taasoo keentay in tiro dhowr jeer oo hore dib u dhaco waqtigii la iclaamiyey doorashada. Dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa in markana ay ku guuldareystay qancinta saamileyda Galmudug. Sidoo kale dowladda waxaa lagu eedeynayaa in shaqsiyaad iyadoo ay wadato ay doonayso inay ku soo saarto doorashada. Wararkii ugu dambeeyey dhuuso maraab xarunta gobolkaasi Galgaduud waxa ay sheegeen inuu xoogeystay khilaafka wiiqi geedi socodka doorashada baarlamaanka ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay bilaabeen in qaarkood ay dhaliilaan qorshaha ra-iisalaha Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo u jooga magaalada dhuuso maraab ee caasimadda Galmudug. Nabadoon Maxamed Xaasho oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku howlan soo xulisa xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee Galmudug ayaa waxa uu ra-iisalaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Nabadoonka ayaa ka soo muuqday warbaahinta gudaha. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyo kooxdiisaba ay doonayaan
in ay dhismaha galmudug ay hoos geeyaan filla Soomaaliya islamarkaana aynay doonin in galmudug matasha dadka deegaanka la dhiso. Qayladhaanta odayaasha dhaqanka ayaa waxay salka ku haysaa in la bedelo inta badan saxiixayaashii ugu muhiimsanaa ee galmudug ee 2015 ayagoo lagu eedeeyay in lagu bedelay xubno ka shaqeynaya danaha Villa Soomaaliya iyo in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii odayaasha dhaqanka ay ugu dambeyn ka heli lahayd liiska xildhibaano ay wadato Villa Soomaaliya. Nabadan Cabdullaahi Daahir Maxamed oo ayaa madaxda dowladda waxay ku eedeeyay in buhul ay ku tuurayaan galmudug isla markaana aanay doonin in reer galmudug loo dhiso maamul ay ku wada qanacsiin dadka deegaanka gaar ahaan gobolada mudug iyo galgaduud. Odayaasha dhaqanka odayaal kale oo ka mid ah Nabadan Cabdi Cali Guure iyo waliba odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa soo xulisay xildhibaanada cusub ugu digaya inaysan saxiixin liis ay ku qoriyeen magacyada shaqsiyaad dowladdu ay gadaal ka riixiso. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxaa magaalada Dhuusa Maraab ay ka wadaan kulamo aad moodo in lidii ku yahay waa kulamo aad moodo inay si weyn kaga soo horjeedaan qorshaha reer wasaaraha Xasan Cali Qeyr ee Dhuusa Maraab, waxayna sheegay inay ka soo horjeedaan in guud ahaanba la bedelo odayaashii saxda ahaa laguna bedelo odayaal ay wataan dowladda sida odayaasha qaarkood ay sheegayaan. Khilaafkan wiiqii doorashada ka socota magaalada Dhuusa Maraab ayaa keentay in tiro 3 jeer oo hore dib loo dhigo waqtiga ay iclaamiyeen guddiga farsamada maamulisida galmudug waraatan sababta u noqotay in tiro 2 jeer oo hore u guuldareyso jadwalka doorashada. Welise lama soo bandhigin liiska xildhibaanada marka laga reebo 20 xildhibaan ee ahlo sunna ka yimid. 69 xildhibaan ayaa ah mid khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay. Odayaasha dhaqanka ayaa intooda badan markaan u muuqdo kuwa dowladda federaalka ku eedeenaya in ay doonayaan xildhibaano ay wadato dowladda ay ka soo baxaan baarlamaanka 2aad ee galmudug waana sababta keentay in badankood ay ka soo horjeestaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf ayaa asna horey ka soo horjeestay qorshaha dowladda ay ka wado magaalada Dhuusa Maraab isagoo sheegay in uu qaban doono doorasho. Madaxweynaha Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waarana waxa uu qirtay in maamulkiisu ku fashilmay go'aan in go'doonka laga qaado degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan oo waqti badan go'doon ah ilaa haddana weli ay go'doon ugu jirto ururka Al-Shabaab. Jakartaasina Masraya. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle oo xalay ku hoyday degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay arrimo ku saabsan go'doonka in ka badan 7 saaran degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan isla markaana ay go'doomiyeen xubno ka tirsan ururka dagaalabayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Waare oo qaar ka mid ah shacabka ku dhool degmada Buule Burde la hadlay waxa uu sheegay in maamulka Hiir Shabeelle uu ku fashilmay gabi ahaan inuu go'doominta ka qaado magaalada Buule Burde oo baahi badan ee qaba dadka ku nool. Waxa uu sheegay Waare in sababta ay tahay in maamulka Hiir Shabeelle ee xilligan haystaan dhibaatooyin kala duwan oo soo wajaha isla markaana loo baahayaa in wax laga qabto dhibaatooyinka xilligan ka tagan magaalada Buule Burde ee gobolka Hiiraan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada isla markaana magaalada Buule Burde aysan jirin xilligan wax galaya gaadiid, taasoo keentay in maciishada degmadaas ay sare u kacdo isla markaana marar qaarkood ciidamada amni Soomaa ku sugan degmadaasi lagu geeyo agabka iyo raashinka isticmaalaan dadka shacabka ah diyaaradaha ay isticmaalaan ciidamada midowda Afrika ee amni Soomaa. Buule Burte waa magaalo go'doona 4 dhinac cadowgu uga wareegsan yahay, iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta, go'doonkaasna ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaalinahay iyadoon la kala reebin. In magaalo Soomaaliyeed oo muxuu ahay muhiim u ah waddanka oo istaraatiijiya ay go'doon ahaato oo ay saas go'doon u ahaato fashil dhammaanteen aan galnay waaye, halkaas inaan u dhaafo ma rabo. Magaaladan si ama go'doonka looga bixiyo amaba muxuu ahay dadku samafal loogu sameeyo magaaladan badankeeda samafalka haddii la yiraahdo maraa waxaa jirta cirka mowga dhulka aan wax loo soo marsii jirin. Hadda xoogaa waaba dhaantaaba xoogaa waa dhaantaa. Magaaladaas saas go'doonka u ah dadkii ku askaystay, anagu haddaan Hiir Shabeelle nahay
inaan ayagana abaabulno, dowladdeenna abaabulno, ciidamadeenna hiil walaalo walaalaheedana aan kaashanno. Waxaan la qaban karna aan la qabanna ku dadaaleyno. Degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxay go'doonsan tahay in ka badan 7 sano, waxaana taas ay caqabad weyn ku noqotay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaas, waxaana la mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasoo si la mid ah Buule Burde u go'doonsan isla markaana ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, waxaana dhibaatada ugu badan la sheegay inay gaartay dadka shacabka ee ku nool degmadaasi Buule Burde. Waxaa madaxda sare Hirshabeelle dhowr jeer ay sheegeen iyagoo kaashanaya saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, inay markaasi go'doon ka qaadi doonaan degmooyinkaas haddii yeeshee aysan ku guuleysan. Wararkii ugu dambeeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qara xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka dhacay xarunta gobolkaasi ee mudug, waxaana lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka isku dhafka ee xasilinta magaalada Gaalkacyo loo xilsaaray. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in miino loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana ay la qarxday xilli uu maraya xaafadda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi mudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cabdicaziis Faarax Maxamed Istakiin uu dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana la geeyey cisbitaalka ugu weyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa gaarigaasi loogu xiray sarkaalkan ka tirsana ciidanka isku dhafka ee xasilinta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Welila ma jirto wax wara ka soo baxay labada dhinac, maamulada Puntland ee galmudug waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeysay ee ka naga soo gaaraya Gaalkacyo waxa ay ku waramayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo cidda falkaasi ka dambeysay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka mudug, waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darri ah, waxaana la xasuustay horaantii bishii Diseembar isla sanadkan ka soo gudubnay 2019 qarax gaari lagu weeraray taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, balse uusan wax khasaaraha ka soo gaarin. Kordha wararka dibadda ayaa naga doonaa Trump oo Ciraaq uga hanjabaya haddii ciidanka laga saaro inay cawaaqib xun la kulmi doonaan iyo Iran. Hanjabaadda Trump ayaa naga doonaa, laakiin wararka gudaha waxaa ka haray wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay kordheen wadamada loo iibgeyn doono hadda kadib xoolaha Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladduna ay bilowday in xoolaha dalka laga talaalo cudurada halista ay ku dhacaan. Cali Xasan Yasiin Masriya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay inay kordheen wadamada loo iibgeynayo xoolaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafayna la dhoofiyo xoolo ka badan 3 milyan oo neef. Waxa uu sheegay wasiirka in xoolaha loo dhoofinayo wadamada caalamka laga talaali doono cudurada halista ah si xoolaha Soomaaliya ay u noqdaan kuwa caafimaadkooda isku halayn karo. Waxa uu sheegay in sanadkan ay rajaynayaan in dalka laga dhoofiyo ilaa 5 milyan oo neef si loo horumariyo dhoofinta xoolaha dalka. Ganacsatada xoolaha ayuuna ka dalbaday inay arrintan kala shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya uu waqtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, leanna waxaan rabnaa inuu ka sii bato sanadkan 2020. Waxaan rajaynaynaa targetkeenu wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafaan, haddii ilaahay iidmana waa gaari doonaa suuqa aan helnay awgood. Waxaan halkan idinkugu bishaaraynayaa in maanta suuqii hore u jiray kii sacuudiga inay noo soo kordheen suuqo kale sida waddanka Cumaan oo ilaa tira 1,400,000 ku dhowaad sanadkii 2019 ka dhoofeen dalka Soomaaliya, iyo in dowladda Qatarna ay noo furtay xoolihii sidaas.